أريك وين أنا عندي رزح حوار ولا ساعة مصدر ما سعدني كهو لبض بقول صدري أريك هو حيدنا هو هيستا موصف يحب حتى أمانه إنه نحس مع علي حسين أبو كوري يبوه هيستا قصو أغلب يسمع أنا نقول حسين أبو كوري أنا قدرنا عباه لو اسم نحس مع علي أنا ديك أنت أبوك هكيل ما أنا إيدي أنا إيدي ما اسمع علي عباه أريا صورنا قبوة أنا بجي سعد مصبري فولنا غسال الله فولنا أيضا طولك أيها أنا قد طولك أبانتك الأقور طولك أرتك الأبور إنما طولك الأبور مرحبا كوبان فرس صصا يطلع مرحبا كشك شيء لك ما هاشي aryaan ugu shidayde halka nimid jibaab ku raadey joogo la yiraahdo dhuxul laab salaax oo kule xamar dhaxal uma yihiin in dhaxdeeda lagu jabo xamar allah inaar soomaalida weyn jecel ilaahay oo rabbigayo muxuu yiri baabulaha qolbu ka soo furtay aad buu soo furtay ma ayo hooyadii hanaar hadduu soo furtay muxuu sheegay aniga waxa iga furan kara waxaan idiin sheegayaa anigu muuse biixi waa jecel waa inaad erkii berigii hore aad baan u necbaa laakiin waxaan ogaaday in la sixiray cidda sixirtayna cid kale maaha ama xigmaawi oo bood ama carar wali miidiyaha soo geliyey cidda sixirtay waxa weeye waa jananka uu aa baa sixiray koor buu ku soo buufiyey alaab uu hab buu siiyey maalintaasaa muuse ugu dambaysuu ka shubay inuu sixran yahay waxaa caddayn kuugu filan afarta wasiir ee habar wada miyaad rabtay miyay muuqdaan afarta wasiir way muuqdaan hadda shaqo ma soo saaro waxaan ku siinay aadalka jooji qolkan aan dhaale eeg cali mareexaan ayaa saa ugu daashadaashooda saleeman gaal ayaa hortiisa ugu daashadaashooda odagayna kaahin iyo kii kala xiniif xataa garxajis iyo subeera wal iyo waxan iyo carab iyo adiga arkay inay layna wada cabeen annaga inankaydii muuse biixi cabdi waanu ogaanay waanu shirnay waa la falay cidda fashayna waa qoyskaa habar jeclo balu fiirso midkaan ku sheegay laascanood baan tegey oo garo waan tegey waad igii ogaa ilaa iyo inankii loodhan jiray meeshaba geeyey calanka somaliland geeyeyna ina jabutaa muxuu yidhi war anagu qaran ismahayna samafalow habar jeclaanu sayna imika waxay korayaan gar markaad joogto laascanood waxay korayaan imika dhulbaantay war anagu garxaj ismahayno oo sacad muuse isma soo gaadhno oo habar awol ismahayno oo carab ismahayno ayuub ismahayno habar jeclaa fashay muuse biixi miyaad ka wadaa markaajeclo habar jeclo anigu habar jeclo waa dad weyn oo qoomiyaday dhegaysamada ay gelinay laakiin afartan qof oo habar jeclo u dhashay ayaa falay iyagaana ku dulmaamulo caddayn baan dhiibayaa nimankaasayna xukumaan kawsoodiga shalay u lahaa ma imika ma yaasiin baad xiriirsa soo shalay u lahaa barta calaa fashay afar maayaabar jeclo waa yaasiin baa ka dhasho waa dad gabay dhegayso anigu afar nin baan haystaa abar jeclo ma haysto afar nin baan haystaa weliba ninkaan haystaa waa jananka waa odaygii u lahaa masaakii soomaaliland habar jeclaad goysay arigu lahaa wasi annagaa kula hadlayna ina dhegayso imika anigu soo nin kula hadlay lifeka inaad hadalka noo daa habar jeclo waa dad goba may falin nimanka falay waa ninka huu a inuu falay caddayn maxaa kugu filan kow maalintii dhaweyd ee qaranka la yidhi waa la badbaadinayaa habar jeclaad ku socotaa markaa maya hal meelood way kasoo gelaysaa habar jeclo lama qarin karo taa meel way kasoo gashayo dastuurkeenna waxa ku yaala qodobka 19 farqadiisa ba ta ja waaoog waxaa ku yaala waxaanu ansixin madaxweynuhu soo dhigin golaha guursiga baarlamanka aanay ansixin inaanay sax ahayn berigii dhaweyd habar jeclo 13 xisbi qaran ee dalka ka talen 17 xisbi qaran awood intay ku soo galeen ayay yidhaahdeen 3 xisbi qaran baanu anagu habar jeclaa dalkii u xidhay mana soconayso wax kale habar jeclo horta halkaas ee dakow kasoo gashay waa takoobaad xaqaba umay lahayn oo waddankii habar jeclaa inuu ka taliyo taasa caddayn kuugu filanba magaca weyn halkaas iga soo galay ta labaad ninkan markuu ninkale sixray huu ah shan cisho kadib markuu soo joogsaday ee uu hadlay imikaan kuu saaraya wuxuu yidhi muuse biixi 5:30 marka loo geeyo 23 waa 9:05 waa sixirkii koowaad waa siduu kusoo shaabaxay sixirku maya ma halmaami karo haddaba sixirka loo qabtay waxaa caddayn kuugu filan kama taliyo waddankii shaqaaaki waxa ka muuqda wadankii waxa waddankii u taliya xinif iyo waxa u taliya ninka la yidhaahdo uu a iyo saleebaangaal xataa wasiirada habar wash iyo kuwa kale ma tirsana imika cabdullaahi darwal wuu duday waa ka iska tegey xisbiyadii xisbigiisa marro waa taxirka loo tuuray qaramadii midiyo adduunka way isweydiineen asxaabtii meeday waxay reer habar jeclanayaa cirka u tuuray iminka ma habar jeclaa meeshii ka taliya su-aashu waa taa mise
نين سعد موسى ماشي كتري مركي ميك السحر كي ونكا كورنيل كو سحرين كان وانو كفر فرين عينان كيجي لكن وحنا كو قصبين هذا إنه دل دقول هذا شيء دول بعنت له شيء وسنجلي له شيء إيه قد بيرس ما قد بيرس يا سعد موسى يسكون عن شيء يا برو ما عيسى يا سمر بلا ولي قد سكون عاي ما سكون وانو بس هذا فيه ما كان عندي كلام حيا والله سحرين عينان كيجي سحر كنا وانو كفر فرين عينان موسى بل واقع سحر والله دل مسألة نسيوي يعني هذا نسيه دوا أكبر تروحوا يعني أنا أرتوا بفهمي يعني وتشديد الكوبال قصة أطروح كلك عماها وإنا إمك في اللي كبد بتشع جلد الجسور دني واحد إمك خش قين إساسي ده هبرت على عائلة هاي أنا جي هبرت على أفسك أي جيلنا هذا كوشية هبرت على والله أنا ياش رش شخص عقوي وأنا دي عبدي وأنا هايدي رش شخص عقوي وأنا حس بيك كل مية شرف يكرمن ويمدين حس بيك كل مية لما تورتي ودوي أمسيه وأنا وعدين يعني هو تكوشية وهذا حكر هلا السوق جلين عجلتي هراء السوق لو ريج جت هيد مصبي عيب عاي كنا عبارة أربعة عاي كنا تيبا لقلي إما كنا حسيك ليك سنة الساحة أو أفك عبارة ولا يقول هلا يك أو عبارة ولا مصبي عيب يعني ذاك هي وبيت لكن عدو كمصبي عيب عطه عدو ككل يتي ومصبي حليه تسمى فرو وعديك واحد عدو مصبي عيب عطه يعني كيسور ده عدو خبرت عليا قرعتش سياد ولا لتيني دوكو خبر ولا حضينه لا خبرت عليا ولا لما ما عكاك شو هو ولا لنا هاي من السياسة عيا مارتي أنا كم ولا صعنا من السياسة نصحينا من الكرسي غير هل نقطة هاي عض من السياسة حلا هذا هاي موسى كفر لي ولي بروح خو عضيننا ده خبرت على قال حد سكر سجيمو هاي دارت اللي سكر حد سكر سجيمو أيو موسى كوا هاي استا ما بدي إذا الله يسكوا هاي وكرسي كان يحكم كنا لأن عيب غير ماشي بتشرتو xeerahan wala kala jiita wala kala saaxiba alliance ku wax waligeed baa duuga jira oo sida imika jiraan argabay xogbo oo dirta alliance u leeyo kale oo imika dadantiisa ugu wada sagay ciisariyole ee wax jira ma aha ayaa adduunida haddii la gudmo de alliance ku wax jira siyaasadda waa jirta xisbiyada ee imika baarlamaanka Soomaaliland saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland oo ka soo baxay marka la eego kulmiye ugu cod badan لكن لما ذي حسب معارض يقو أنا سكو حسب يهين بيوحي سمايستير ألايس ميدو حسب معارض بي سمايستير ويا السؤال دارت اللي جيسدي ميدو بيع سمايستير عقلي بيدو كو قبسة بارماك قدوميها قدوميك حيانك ووحش رأيو عالية هابرت على هذا السؤال بقى هابرت على هذا الحفلة معها نقلنا وماله استرنا وماله أو وجود أحمد في الجريد وماله كفر الله مشيين وعدتك وروح ضب بدن وقول قلبي جون أكسن وقول قالها بدن هاي شخص عاق تشوقه وعرف ترى شخص عقبي وأنا نصف وأنا دب ويا هبرت على وأنا كوارك يا سين بس كده ده كده سؤال كل شر قلك إن ويا سؤال كويديو إن وأنا وهاي نعيب كهذا قبطان هذا سعد وستين ولبا إيه دل ما قبها برا ولا دل ما قبته أبتي عشى عيسى مسوى ديت جوا كان حدش سديد يخطنا ويس لأنه هو اللي قلت كلمة لكم يا رب هذا إنه سعد موسنا إنه عيب كأي إنه أخر إنه كان حدش أيوه هلك السودان حسن حسن كعر يوم صبيح وحو تجي برعه وحو يري إن أنتم حبرت على الله إن أنكم موسى عبد الله يقول ككوسيدو أبتي بينونه وأنا نسعد موسى يا دوق إن ما أنت أي ولاليين أول جر حجس أيوب يا عرب أو ولال كي هاي جر حجس بدون هبرة ولا شو سياسة سياسة معي سياسة معي شوك إن مركي عاد شراكودين إيه عاد سياد جر حجس أوفو جيسان عقدة عاد شراكودين إلى هاي دول كودين كتا جيو دولة ديني واتي سعون ويديو ودي كاركي هل كادو حمرين يسانو وطا ما انتا دول ما انتا اي حرتا اي خاتم استيد الله بحين واكن قد برسيدين كعرية او دول استيد الله بحي عيسى واكا عيدين كقحي هدا اي قدا اديوك ايا حبرتش على ايمك كل جين بعد هرقين سدح يورو تاني جار حاجسنا ما انتا عبالي ديو كما قوا والله وبالله اقر او طلاه سيدي انا كي راي انا موغي لحية لباتن كنو عد أنا وفدي تليفون كان وشري شري لأن سكو جروب بار هيني أنا وفدي تمو أي مالتي لايف بانا كان دوبار هيمك أنا كيرا يجبوي إنتو لاب تجرعين كا عرق مسكين كي أنا إيه حا أنا إيه حاس كي قاعد دورني
وادد مساكينه وردد كاول عليه اني قرحجين سي انه منافقته كو سمينه اي اينو بهدله اي علدون انت خدناده وي اي waxa lagu sameeyay aad wey in inan ka yirin odag yaraa miskiinka ay halka ka yimiin dool ee yiri inantayda reer baa guursado inantayda najaxdaan bixinaya ay gobnimadu waxay dilaabaan kugu dhaariyay gunimoy ay ay ee way hayd bal adliisti horta ninka inanta ka guursaday inuu hor fariisto oo marka inantiisa najax weynanka ku wareejiyo xataa la xiro aad ka heshoon weydeen idinkii habar jaalo ee dalkii baabiseen miyaad waliba haddana ku faanaysaa maanta waliba anagu alaayd isbaanahay ogowna ku darso saddex bilood kadib xaaraan iyo nijaas bay ka tahay haddaan ku tusmaawiyo masuqde adoo lagu xiray oo anigu aan garxajis kuu baryayo ku tuugaya haddaan ku tusi waayo oo kibirka aad samayseen garxajisna maanta way helayaan habar jeclana maanta waa shuraakaba habar jeclo habar jeclo aad ku dhadhamayso maanta xirsiyo waxay wataan ka ah waaba shuraako maanta garxajis habar jeclaad anigu waxaan diidanaya hal mid waxaan waa siyaasad siyaasaddu isu bedeshaa waa sida gelig hore gelig dambe kale isku bedeshaa siyaasaddu waxay u badan tahay interest iyo dana gaar ah oo markaasi joogta ah ay u fara badan tahay waa halka danta laga dhex arkayo maanta danta muuse biixi iyo madaxweynenimadiisa iyo codka uu u baahan yahay habar jeclo waa laga maarmaan wey habar jeclo waa hay-ad waa maftaax xalka waa kuwa hadduu ilaahay ku idmo furaha madaxtooyada weeye waana reerka keliya ti xisbiga kulmiya ku dhimanaya majoritigoodii ana waxba ay sheegin afar qof oo raacaya ay sheegin annaga aflagaada nagama geeyaan habar jeclo ay nagama geeyaan gunnimo nagama geeyaan hadal xun nagama geeyaan hadday mucaarad noqdo annaka mucaaradka noqdo hadal wanaagsan buu naga geeyaa iyo walaal cod la sii horta boydku waa kaa annagoo danta muuse biixi iyo codkii muuse biixi siinayaan eegina anagu baasha jeegaanta way isbabedel weeye iminka waa muuse biixi sanadkan uu fadhiiyo sanadkanba ina kahin baan anugu codayna anagu haddana habar awalahay wa xaqiiq weye sidii axmed siinaayo iyo muuse biix isku bedelo kale wallahi inuu soo noqonayo bilaahi inuu soo noqonayo tallaahi soo noqonayo kitaabka jaamacaba gacanta ku saari karaaba inuu isaga madaxweynaha shantan sano soo socday yahay because dalkan isaga xukumo dhaqaalahan isaga hayo xoogan isaga hayo xiniyan isagu ku yaalla cidda dhaqaaqdana madfac baa fata laga dhufanaya sijiga aabaasa ka wey ka wasa falan yahay ma jooga waa lagu dulmaamulaa kiinankeeni wuu falan yahay waxaa gadabiirsi gaaya cid waliba gooday maalin waxaa lahayna moosate waa siyaasi muuse maaha ina yar u ciyaala suuqool meeg qaadanayo cid kasta u jawaabaya maaha maaha ina dee nin qabiil kasta meeg u qaadanaya salaadiin inu jawaabo dee maaha salaadiinta muuse biixi dee uma jawaabo inamada yare shooshooshyaalka hadla muuse biixi dee uma jawaabxigmaawi in la xidhayo laba soo qora maya kow soo qora inaan la xidhayna laba soo qora intiinaa ku jirta saddexdiinaa boqol ee qof kow soo qora xigmaawi inuu garxajis uu xidhayo marka saa iminka saddex bilood ninka inantiisa bixinayay markii uu soo ee dhegayso ninkaani waxaan anfaqaysha qabaha weydiin aniga iyo garxajiska bukeles fakitmi ilaan dheeraha mara walaalahay waxaan ku weydiiyey horta ninka muxuuri ilah bay ku dhaliy horta muxuuri laba boqol qof bay dhimanaya miyaanu oran ninkii muuse biixi hooyadii cayay miyaan hayn waba la ciina galayta nacla hooyada ku yaalla kiiri maan hayn ilaahay baan kugu dhaaliyey ninkii somalilan iyo shakhsiyaadka madaxda caay iminka adiga haddaan imika waalidkaa cayo wadi jawaabaysa waad xanaaqaysaa aabaha iyo aabihii boosaha cayn baad leedahay madaxweynuhu waa adigoo kale waa shaksi adigoo kale xilkan loo dhiibay waalidkii in la caayo miyay istahashaa shakhsiyaadka dalka iyo qaranka somalilan in la burburiyo miyay istahashaa ninkaad ii sheegaysaa in la xidho maaha in la wasuux xitaa istaahili isagaa badda galay gafkana isagaa galay waana la xidhaya hooyadiina waa lagu wasaya sharcigasual baan weydiinaya annaga jooji dhaqanka la soo baxday isleeda habar jecle afka u geli anaga habar jecle aynagama geyahabar jeclo waa niman laba geem ciyaaraya xayawaan ha ku lumin iyagay u taallaa laakiin habar jecleadhegeysadabakudhegeysana xirsi iyo kaah ninka haysta geem bay ciyaareen oo garxajis bay la midoobay waanay guulaysanayaan xaggan kalena waa kan inankeeni falanba waa kan falan oo dee huuhaabaa xoog inagu haysto muuse dee maanta tala ma hagaajin karee dalkii wuu kala diray laakiin iminka anugu waxaanahay wiigan soo socdo dadka falka ka rogayaana yidhahda erkay waan ka rogayaa waddankiina waan hagaajinayaa nimankii dhulbaantay iyo warsangelina xaal baanu siinaynaa
سو ما يدان قوين ها قوة إذن كو حين قاعدت هاي لا هاي وقف بقول كون او دولار او العقا تهلا قفك عادي كو سواق بتاي سومال لان مستبحي كو سواق عقلية والله يانا برتك بلا قاضية قفك عادي كو سواق عقلية سومال كو سواق عقلية ayaa u codeynay horta in muuse inuu jabay waxan ku ogaaday oo balanbalay saad muuse way ka yaaceen makaayil bari hore waa garxaj si wana loogu yaanu raxis baan suugliye ayna shan dalay anagu baa makaayilayna barigi uu xadsan aan si bari waa bakil sultaan gudu makaayil bari uu daawu sala ayu ay gudalay damay sultaan kini wa daawaliiba makaas wax igu wari kan anaga ma ahay kan anaga dadan ku qasay ku hadlay hadda sheekaysatay wallahi wax isku wala hadaba suldaki guuda makaahir wallahi baraan daay kan afkayga kuma hadlay kan aad sheegaysaa afkayga kuma hadlay inaad waan ku xiraamayaan daay waxa uu leeyahay makaahir baa mucaarada ku xaguma kan mucaaradii wariyaa dhageyso saad muuse maanta dhamaantii xataa wada geysay noo ismaaciil kireesh donki iyo xaal bixiye iyagu noo raaci wadi qofka muuse bixii aan u codeyo waa garac aragta kule qofka aan muuse bixii u codeyna habar awali waa garac عبدالله سعد وقبيل كم إذا والله فا كم إذا سعد موسى نكنت تلك نبأ وتهبر والله والله سعد موسى هبر والله والله غير سد موسى ولا وضع معي جبريل أبو كر والله وقتك أقول بدن حينيها كل يتو موسى بيحكو ترزي وجبريل أبو كر سنتي جا أبها وصي بقول يلا بعطن كل أقعد بجيب له وياله you fucking crazy الله ارو الهي بيقول كل اقعد بجيب له وياله ديار موسى بيحيى ما دوالته ولا ليا جبريل ابو كر والله يا حقك يا ارو حال امر كان جبريل ابو كر ايو قادن يا ناس سو كوري الروح يا انا كا اقون بدن قفكه حبر اول اي موسى بيخي كسور جيستا وا غرع فتال اه او ديق عاده اي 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 اما اما انت ما بعد موسى خيران وطالبين ما دال يميا حسب وين موسى بيخي رعى وار بلا انا كسي صار نقول كيس قدما اتشرنا الحوم العقل جاي سو قال لك موسى بيخي عبد الحديد رسول كانوا توغيس ان ارد ادق وين دكر دورتو اما هل كان بيش ابها ابها وسكلاد دكرن بوس ايغنا يغدلي هذا بدن ابو حمار بلا اذا ما هي على بيقيل خيره بدنا ما با موسى وارجع يحوم سو دوو
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. وطنيو مرة ولا كفت ما مرة الرجال تبغى لقاه الله. سلماتنا ولوكسونا أي موسينا وصونا قرين قف كستو بن آدم وعقله ووجه قف كستا وابن آدم وعقله يسشقيني ووجه أي إن أنا موسى صونا قرين وموسى خدك كبحي إن وحى لقى صار على إنكرا بيليه شلي طولة إنو عزيني موسى عد كدلي بربريستاني هور سرع نمبر وان كاهي وبقول كيف سديت ركوح حساب تبي عد كده سبير أول بقول كيف شلي صياش ركوح حساب تبي ما أنت سبير أول سدين وده أكسون هاي بقول كيف اللحد ومعارض بقول كيف اللحد ومعارض أو بقول كيف شلي اللحد ومعارض إن وحوي عدك جميلي هذاك عدك جميلي وحيا الله بقول يتوم كل وحيا وحيا للي حسيت كل واحد بيا الله اسمك إله اسمك إله إنا موسى كيلين يتوم كل واحد بيا الكيلين غير جميلي وحي موسيين سياسة وراكسن أو قروح بضن أو باسن أي موسيين شرف يا كرامه يملقنا ومديهين باشا عيسى موسى يقرا حويه من الحلقات كودي حلمان دودي انا قويان كودي او شري ود بي نيكي لوجه صل عليه اجس حلمانك شري ما ود بي سي تي عالك اسك حاضر قف سو او يها حسب عارض كان صورت اسك دك ابتيا شي هورتا ايغو اسك دا يي جبرا بكر مكاهيل وحا كدرن غير كلو يراهو يوسف مكلا يراهو سعد موسى وحا كدرن عبد الرحمن een waxaad ii sheegtaa sabab falow ninkii reer sabatare barigi dhaweed la xiray magaciisi niyo muxuu ahaa yarkii oo bal soo buuga qoray buuga qoray niyo buuga qoray ha yarkii buuga qoray yarkii buuga qoray jabalaniga لكن هذا ما يلوغتان خبر أول إنا لير موسى بيحي قف كان عن راعي والله نقال ما بها موسى بيحي وان يوكن يد موسى بيحي ونقود دريمك نقد دقال بها إيو نكال هذا من المرحب وروح لك الله إلى الله صلى الله موسى بيحي دلكي يددكي وغوي نعين عيدي بان عيدي عيدي دلكي بان عيدي ورقد اللغة ورقد اللغة إن كان قوي إن كان قوي اللغة وحكنا هذا الكيد بده een wax weeye Soomaaliland ismilihi 22 kuro cod uu keelaya Muuse 22 kuro cod ismilihi uu keelaya su'aasha ku weydiinaya waxay tahay ninka la yiraahdo Soomaalow beelaha Soomaaliland sibi deegaanada uu degan haday xirsi Ismaal meel buu degan yahay Muuse Ismaal meel buu degan yahay Cabdulla Saad meel buu degan yahay Bakaayl meel buu degan yahay Jibriil Abakar Heer Baaler Soma meel ciifaba ilaahay meel buu ku abuuray Soma way makaahil waxay waxa jirta jifadhan oo ba makaahil leena urur suguule oo adigu dhasheen hadee anaga adiga makaahil u dhalay ha ee waxa sida taariikhda aan odayaashii uu ka baqlay waxa jirtay waqtiyada qaar een marka ugu guurka oo kale dareen shaqo sax ah uu ka dhaxay soo ba ha oo isku sii jiray in
qoladan habar iyo lis marka wax weeye iyo qolada saxmis iskuursanayaan in la oran jiray qof bakaayra hal doono waye makaayil baad ee aan isku deegaanayno in riyaabtiga roohino dare galbeedkana aad nooga yaqaanay hadeeg saad muusan kare anigu ciise muuse iyo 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 garxad dad walaalabaan ahayn saad muusan kare hargeysa muuqda marka su-aasha ku diri waxay tahay cabdulla sacad deegaan aynu maanta odhanay deegaankaasu degan yahay oo cudu ka keenaya ma jiraa hargeysa xaafaday ku leeyihin ma jirto hal xaafada iska daa deegaan magaalo maleh oo tuulo maleh oo iminka maalintii dhaweedna waa ku yeedhay muuse intay isasoo urursadeen yidhi haddaanu cabdulla sacad ee anagu dhiigaanu kuu shubayna waa meel sacad muusihii kaloo dhani ka qaxay waar nuux ismaaciilkii maarkiisa iminka u dambeeyo gooyisa qaatay wuu sii daayay nuux ismaaciil u baxay ha way dhammaatay way cabdulla sacad way cabdulla sacad cod intee leg bay u keeni karaan muuse markaad qiyaasto dee horta marka hore intay leegyihiin isweydii walaal waxayle waa kaaiyoonaa iga yaqaanaan anagu ma isku deegaan baanu nahay dee walaal kaaliyoonaa qaada marka horeba waa reerka noogu yar sacad muuse waa dad yar waa dad yanyanyar iminka aniga jiribka aan ka ahay makaahil reernaaleya marka dhaa jiribka aan ka ahay ugu reernaaleya reernaaleya ayaga maaha waa reernaaleyaga saddex jeer ku soo lmalaabayo ka badan cabdulla sacad oo dhan waa wax yar ma reernaaleeye ha waa wax yar weeyaan waa wax yar waa reer deli iyo reer muumin iyo inda yare waa afar kaaliyoona qaadaba waa wax yaan iminka inab siciid magaciisay sitaan iyo inanta halgan iyo halkan iyo odaygiisa bay soo dayn way laba kuloo cid ma keeni karaan laba kun oo cid ma keeni karaan laba kun oo kun baan laga heli karayn kun cod ma keeni karaan sacad muuse annagay nagula dhoaba koriyo hadaaba mamamamama hadeghaysa iskama raacaan hadaada muuse qoladii nuux ismaaciilla waa adigii arkayey hadday gadiid leedahay hadday shishirdoon tahay hadday axmed tahay dhammaan waxa weeye iyaguna way ka dareereen qoladii jibriil abakor oo hogaaminayo ninkii ganacsatada ninkii deboqboq ina booq qolada ciise muusena dawarkooda waad haysaaba ciise muuse iyagu ta kale ciise muuse aan kuu sheego halkay shalay baan degaysanay abtiyaashay iyo hooyaaba degana waxaabay kuleeyihinba cira waayo horta madaxtooyadiiba maanta noo timay kuleeyihinba anagu waaba saaxilba adagu waaba iranka yagiiba ciro waa nin reer saaxila geen baaba la ciyaarayaa cajaa'iba ciise muuse abtiyaashay dabala'aan muuse baybay bay yidhahdeen cunahana wuu qabtay ninkaasi absolutely marka qoladan habar jecno qudhadoodu waa siyaasiyiin way wareejiyeen saasaa waxa weeye ay weegeen waxay arkeen inaanu muuse maanta soo noqonayn dabeeto waxa weye waa adiga arkay maxamuud xaashi iyo xirsi afkaarta siyaasiga halkii kale taagnaayeen qofka soo bila binaadam igu ogaa sabafalow cadaalad meela laakiin markaad xukunka qabataan bal haysanaysanina oo wata nimankan nimankani wallaahi alcadiim iminka soomaaliyii muuse way sixreen wax inti yarayd ay cadayd ay muuqatay yidhaahdeen dastuurkiiba ay habar jeclo ka sarraysay un baan anigu diiday mooyaane waa niman xadaarad leh oo lala jaan qaadi karo oo sabafalow ninkii xikmaa waxa soo qoray ma taqaanaa makaayil codkooda waa laba kun iyo sideed boqol cabdulla sacad codkooduna waa lix kun iyo todoba boqol haddii ku noolyihin magaalada tuulaha soo sheego car tuulaha iyo degaana soo sheego anigu imika waxaan tirin karaa todobaatan tuulo oo makaayil degan yahay oo khaas u leeyahy dee bal maya iminka waa kale haygu qabsadaane waa adiga maqlay makaayil cabaaya jooga waa talyaani rooba jooga hargeysaaaaa waar nuux ismaaciil anagaa keenay xataa sheekh madar anagaa hargeysa soo dejinay oo diinta waxa soo baray kabiir cumarada nimanka la yidhaha makaahil anagaa u dirnay wuu nagu soo noqday waxaan idhi meeshan dee geel baa maree makaahil baa kuoli jeeday makaahil ku leeyay waxaan ku yidhi geel baa maree nimankaa jameeca weyn dega sheekh madar oo soo diintii maad soo baranaa nimankaa caruurtooda dee unabaad udhi qur-aanka annagaa inanta u doonnay annagaa inay layaal ka dhignay annagaa rarnay oo sheekh madar lakaa dejinay maqaamka sheekh madar gal kabiir cumaradu waa ragga wax soo baray waa makaahil waa kalooxa weyn ku samaysan
annaga nuux ismaaciil ka jirjigaanu ka keenay gabigoodu in haashi cilmiga jirjiguha markuu quusta nimankaan bartire meelo kale waayey markuu quusta nimankaan bartire meelo kale waayey ma muftaha ku falay reer diriba muuqda cali oo nin baa gabay tiriyey in haashi cilmi aabihii uu ahaa oo wax dilay bartire markaasaanu lahayn halkaasaanu ka keenay nimankaan nuux ismaaciil berberaanu geynay waanu ka soo rarnay bulxaar baanu keenay waan ka soo rarnay waxaanu keenay hargeysa يعني كوا كلمة ما يصير يصيرين دستين كاي مركا يا كنتم سنان مكايل الجيسو وكترني مكايل عباية شو جوات ريان روما شو جه حنا أوربان لين أو تشيير بان لين